kulan wanaagsan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid ah sheekooyinka halkan idinku soo gudbin jirnay. Sheekadana maanta waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Waa subax khamiis ah 6:00 aroornimo. Waxaan ka soo jarmaaday xaafadda Hararayaale. Waxaan fadhiyaa biibita ku taala wadada shirkadaha ee suuqa Bakaaraha oo aan ku sugayo nin saaxiibkay ah. Koob shaah ah oo 3,000 ah iyo xabad bursaliid ah oo 2,000 ah ayaan isku goosanayaa. biibitada aan fadhiyo waxay ka soo jeedaa laamiga waxayna midig hore ka saaran tahay shirkadii Olympic oo hadda Somtel ah. Kasoo horjeedkaygana waa carwo istaag oo dharka hudheeda ah lagu iibiyo. dhowr miis ayaa sharaac laga qaaday hadda. Waxaa horteeda taagan 2 gaari gacan oo moos iyo rooti kala iibinaya. Waxaana ii muuqda koox ka mid ah miisleyda carwo istaag oo isku cunaya xabad rooti ah iyo 1 moos ah oo ay ka iibsadeen. Talow ma af bilow ay u tahay mise intaas ayay maanta oo dhan ku joogi doonaan. biibitada aan fadhiyo waxaa ka shaqaynaya gabdho 3 ah. Waxaa cajiib ah in Bakaaro oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayna ku jirto lacagta ugu badan. koobka shaaha la iibiyay 3,000 oo kaliya, halka meel u jirta 1 kiiloomitir laga iibinayo $1 iyo in ka badan. Koox weyn ah oo danyar ah ayaa biibitada yimid. Qof kale kuma leexane. Gabadha meesha leh ayay saf u galeen. kunshila ayayna ka saftay. Mashilimaadkii ay shaqaysatay ee shaaha xilligan aroorta ah oo ilaamiga u fadhiso dartiis ayay kala bixinaysaa ayaan isweydiiyey. waxaan soo xasuustay xadiiskii Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee ahaa sadaqadu hantida ma yarayso. midig waxaa iiga muuqda dhismihii yaraa ee ay deganaa jirtay shirkadda Hormuud gurigaas ayay ka soo jabhadaysay oo mar ayuu ahaa xarunta kaliya ee ay ku shaqayso. Hormuud waxaa ka soo sokeeyo guriga ay deganaa jirtay Rawda Electronics oo ah dukaankii aan ka iibsaday moobilkii ugu horreeyay. talo hadda kuma taala halkaa ee halkee bay ku dambaysaa. bidixdeeda waxaa iiga muuqda Tokyo Watch. aragtida dukaankaas waxay xasuusisay idaacaddii quraanka kariimka IQK oo xayeysiin hal abuur iyo farshaxan badan ka muuqda u samaysay Tokyo Watch. dusha sare ee dukaanka waxaa iiga muuqda dhismihii uu deganaan jiray Global Internet oo ah meeshii ugu horreysay ee internet aan ka galay. hadda meeshii waxaa degan xawaalad, iyaguna waxay degan yihiin dhismaha ka soo horjeedo. dabaqaas gadaashiisa waxaa cabitaanka dalka oo dhalada Coca-Colada ku iibin jiray Aadan Biyoole. Allah u naxariistay. waxaan maqlay isagoo mooto wata inuu baabuur dardaray sanadkii 2017. iridda iga dambaysa waa halkii ay deganaan jirtay xawaaladii Olympic. dabaqa naga soo horjeedana waa kii ay deganayeen xawaaladii Mustaqbal, mar ay xawaaladuhu xamar ka ahaayeen shirkadaha ugu shidan ee loo shaqeeyo. dabaqa Mustaqbal ka dambeeya waxaa dusha sare ka degan macallin Dhakalow oo weli dhigaya xisaab iyo physics. dhismo ku beegan jidka carwo istaag waxaa isaguna subax iyo galabba xisaab ku dhiga macallin Abuukar Qaasim. Dhakalow iyo macallin Abuukar Qaasim waxay kaalmaha hore uga jiraan barayaasha aan abaalka aan duugoobin ku leh reer Muqdisho. 50 sano ku dhowaad ayay dadkooda wax barayeen. talow goormee ayaa loo abaalgudi doonaa iyaga iyo macallimiinta la midka ah. dhismaha bidix gadaale iga beegan waa halkii uu deganaan jiray macadkii National Computers oo lagu baran jiray cilmiga kombiyuutarka. waa halkii ay ka soo aflaxeen dad badan oo maanta lafdhabar u ah ganacsiyada Muqdisho. dhismahaas waxaa u dambeeyay barnaamijkii Cawaale Telephone Service oo inta aysan moobiladu faafin ahaa barnaamijka Muqdisho uga caansan. Cawaale Telephone Service waxaa ka soo horjeedo dabaqii Telenet oo ay dad badan u yaqaanaan dabaqa cambuulada. waana meesha waqtigii ugu dambeeyay ay deganaan jireen idaacadihii mataanaha ah ee Afrika iyo Capital Voice oo aan u arko warbaahintii ugu tayada fiicneed ee Muqdisho ka shaqaynaysay. ninkii aan sugayay ayaa ii yimid ee nabaday. saaxiibayaal, sheekadan waxaa qoray saaxiibkii Xuseen Sabriye, waxaana idinla socodsiinayay anigu Axmed Cumar. waad ku mahadsantihiin inaad inala socoteen. waqti walba oo idiin tahay ha idiin wanaagsanaado.